الحمد لله وكفى الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومالين سبتيا لبي يطمان كبشة رمضان ووافقسان أفر بعتن كبشة أفراد لبكون يكوبي لبعتن يحلق ديني أفراد إبرامشكي سؤالها بشة رمضان سائل كوباد يعني كوب بلا بينه وقبر مجا عيدة كشك تحاوة وشوكت مجا لدهر جيسة وحيث الوحن هيستا ويل شنية لبعتن شرعه oo xanuunka suuxinta uu ku bilaabmay 3 jir markuu ahaa wiilkaasi waxa laga yaabaa isoo soomaan inuu qallalo xanuunku uu ku yimaado soonkiisu muxuu noqonayaa mi soomaya ma fidiya laga bixinaya xaalkiisu muxuu noqonayaa saailka labaad wuxuu leeyahay salaan ka dib qofka toobinka ama dhiiga uu shubay qof kale isagoo soomaan soonkiisi maxaa laga yeelayaa samuxuu noqonayaa macnaha xadiiska oranaya after al hajim wal mahjum su'aasha saddexaad xulee sheekh waxaan joogaa qurbaha marka waan soomaa laakiin waxaan cuntada u dhigaa dadka gaalada ah soonkaygu muxuu noqonayaa su'aalta u dhow ayaa wuxuu leeyahay qofka soo qoray gabadhu cuntada ma u diyaarin kartaa ninkeeda oon soomanayn maalin ramadaan su'aasha ugu dambeysa su'aalaha qaybta soonka ku saabsan wuxuu leeyahay saailka soo qoray muxuu noqonayaa xukunka qofka isagoo sooman haddana hadallo aan wanaagsanayn ku hadla sida cay afxumo iyo wax lamida sheekh maxamed fadl alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wausalli wausallimu calaa nabiyihi alkariim maxamed ibni cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima amaa bacad haddii mararka qaarkood uu suuxo qofku marna uu soo meeraabayo wuu soomayaa hadduu kari karo marka suuxdintiisu haddaanay maalinkoo dhan ahayn ee mararka qaarkood saacado uu yaro suuxaya inta kalena caadi yahay soonkiina xejin karayo wuu soomayaa laakiin haddii maalinkii oo dhan uu wada suuxsanaa oo aanu sooba miirsaninba caqligiibaa ka tago lagumale maalintaa qofka isaga ah xaaladiisu waa caynkaa marka horena waxa la eegaya ma soomi karaya ma xejin karaya mise ma xejin karayo hadduu xejin karayo marmarka qaarkoodna soomayo suuxaya baan lahay ha soomo qofku isagoo sooman inuu dhiig iska shubo ama kii shubaya ha ahaado kii la shubaya ha ahaado ama toobinkii waa mas'alatun khilaafiyatun bayna alculamaa culimmadu qaar diida iyo qaar ogolaadaba waa leeyihin oo intooda badani waxay qabaan inaanu dhiiggaa la shubayaa jebinaynin soomka kollaybase haddii ay masaladu khilaafi noqoto waxaa fiican qofku inuu iska daayo toobinkiisa iyo dhiiggu shubayaa habeenkii ka dhigto si uu khilaafka uga baxo hadduu jiro xadiid odhanaya afdal alxaajim waalmaxjuum kii wax toobaya iyo kii la toobayaba uu afuro soomkii uu ka jabay inuu nebigu isagoo sooman istoobayna waa jirtaa marka culimmadu kaasay qaateen intooda badani waa la nasakhay bay leeyihin afdal alxaajim waalmaxjuum almuhim waxaynu ku soo ururinaynaa tilmaanta horaynu bixinnee ah inuu qofku habeenkii istoobo si uu khilaafka uga baxo labada su'aalood ee ku xigaa waxay nin gaala ma u dhigdhigi karaa cunnadii oo ma waraabin karaa anigoo sooman bishii ramadaan ama ruuxii dumarka ahayd oo odhanaysa ninkaygii cunnadii ma siin karaa isagoon cudurdaar lahayn uu ku afuro ma waa xaaraan marka la soo koobo ilaahay baa wuxuu uhi walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina qof sabab la-aan ku cunaya bisha ramadaan dhexdeeda wuu xadgudbayaa adiguna xumaantaad ku saacidaysa man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadi fain lam yastadic fa bilisaani fain lam yastadic fa biqalbi inkaaru lmunkar darajooyinkaa mid unbaad ku diidi shaqo kale oo xalaala raadso laakiin qofkan aada wax siinaysa hadduu macduur yahay
oo ninkaagu bukaan uu yahay, waad u karin kartaa, waad ka saacidi kartaa. Hadalka xun iyo bisha Ramadaan ama soomkiiba, hadalkaa xumi hadduu gaalnimo yahay oo Ilaahay uu caayo qofku ama diinta caayo ama diintii ka baxay, wuu ku gaaloobayaa soomkuna wuu ka jabayaa. Ilaahay baa yidhi laa in ashrakta la yaxbadanna camaluk, qof yahow haddii aad gaalnimo ku dhacdo camalkaagu wuu burayaa, nooc kastuu yahayba. Wixii gaalnimo ka sokeeya afxumaahe qofku la yimaado, ajriga soomkaa kaga yaraanaya laakiin kaga buri maayo. Wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran. Wuxuu leeyahay sheekh, magacaygu waa Khadar, jooga Kiiniya. Wixii markaan salaada ku jiro ayaa shaydaanku wuxuu hor keenaa mararka qaarkood dad qaaqaawan ama dumar qaaqaawan anoo salaadii ku jira, deetana waxaan dareemaa qoyaan. Salaadaydu miyay buraysaa? Maxaad se igula talin lahayd? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay sheekh, marka aan xaajo gudanayo aan istijo qaato xubinkayga taranku ma qallalo oo qoyaan buu sii leeyahay, maxaan sameeyaa? Su'aasha saddexaad wuxuu leeyahay, magacaygu waa Xamse Faarax, waxaan joogaa magaalada Arabsiyo, waxaana istaabuuri lacag kaasha oo qadarkeedu dhan yahay $4,000. Lacagtaasi kama lagu leeyahay? Haddiise lagu leeyahay, imisa ayaa ka baxaya? Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, magacaygu waa Mukhtaar Nuur oo jooga magaalada Berbera, waxaan weydiin lahaa buri sheekha, atixiyaadka dhexe ma waxaan ku joojiyaa tashahudka? Atixiyaadkun baan dhammeeyaa, mise ilaa salliga nebiga waan akhriyaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Su'aasha shanaad waa Rayaan Cabdi, wuxuu leeyahay, ma ay leedahay oo joogta magaalada Hargeysa, sujuudda iyo meesha qofku ku sujuudayo wax ma u dhaxayn karaan? Tusaale ahaan, qof isagoo koofiyad xidhan ama cumaamad duuban oo wejigiisa ku duuban, ama gabadhiiba xijaabkeedii uu wejigeedii soo gaadhay, ma ku sujuudi kartaa? Maradaasi ma u dhaxayn kartaa sujuuddii iyo qofka laftiisii? Fadal Sheekh Maxamed. Labada su'aalood hore waxay ku saabsan yihiin waswaas qofka ku dhaca markuu sooman yahay, ama markuu salaada ku jiro, ama marka uu weyse qabo. Arrinta waswaasku shaydaanka ayay ka timaadaa, ujeeddadiisuna waxa weeye xaasilka aynu hayna cibaadada inuu inaga fasaadiyo. Alladii waswasu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas, laabteennu sidaa u xulaya. Inna ashaydaana yajrii min ibni aadama majra dam, wuxuu qulqulayaa halka dhiiggu marayo. Laynagama qarinna waa laynoo sheegay, dawadiisana ilaahay waa sheegay, oo waa in dee ilaahay laga magan galo. Fastacid billaah. Marka xalku waa sidaa. Xagga xukunka marka loo soo noqdo, cibaadada waxaad kaga bixi kartaa wax yaqiinahu. Laa yuzaalu shaku bilyaqiin, waa qawaacida shakiga, waa qawaacida shareecadeena. Yaqiinta unbaa la raacaya. Ina alyaqiina laa yuzaalu bishak, yaqiintii aad haysay kagama saaraysi shaki kugu yimi. Mar walba yaqiinta lagu xisaabtamaya. Haddii aad istiri adoo weyse qaba, ma waxbaa kaa yimi mise kaama imanin? Yaqiinna aanad hayn, waxba kaama imanin. Hore waad u weyse qabto, yaqiin bay ahayd, miyay kaa jabtay mise kaamay jabin? Yaqiinta la raacayaa kaamay jabin. Soomka anigoo ku jiraan qoyaan dareemaa, haddii biyaha taranka aanad iska keenin ee iskooday kaaga yimaadeen adoon gacan ku lahayn iyo sabab, ama waad seexatay, ama xanuun baa kaa keenay, ama waswaas awoodaad ku celisa ma lihid, soomka waxba ma yeelayaan. $4,000 baan haystaa, ee maxaanse ka bixiyaa? Asakase ma ku waajibaysa? Haddii shuruudo dhowra laga helay, haa, 4,000 haddaad haysatay, sanadkuna wuu soo wareegay, dabcan qadarkii maalku ku sakoobaya inay tahay way tahay, sakadii waa lagu leeyahay. Qadarka ku waajibayana waa $100. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam taxiyaadka ma lagu saleeyaa? Haa, markaad tawxiidka dhammayso, rasuulkana waad ku saleeyaysaa sallallahu calayhi wasalam. Ataxiyaadka hore in lagu saleeyaana waa sunni, ka dambe in lagu saleeyo nabigana waa faral, oo arkaanta qawligaabay ku jirtaa. Sujuudda marka uu qofku sujuudayo, wejiga wuu banaynayaa. Nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, 7 xubin baa la ifaray inaan ka sujuudo, wejigaa ka mid ahaa iyo sanka oo wada socdaa.
asxaabtuna way banayn jireen wejigiiyo sanka, iyagoo nabiga kaga dayanaya. Mar quray wax isaga dhigi jireenoo waa marka kulayl badani uu jiray aanu raranka xamili weyna baydhaan dhulka. Wallaahu aclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Wuxuu leeyahy saa'ilkani salaan kadib magacaygu waa Umulkhayr oo joogta magaalada Burco, waxay tidhi aabahay salaada ma tukado, hadduu doono diinta iyo nebiga iyo ilaahay buu aflagaadeeyaa. Subxaanallah. Markaa sheekh, aniguna arrintan waan ka cadhoodaa, seaan isku waafajin karaa inaan xaqii waalidka guto iyo dembigiisa inaan ka cararo. Su'aasha labaad, salaan kadib wuxuu leeyahy sheekha, waan salaamay iyo daadiyaha barnaamijkaba waa Faarax Ismaan Cali. Sheekh, waxaan weydiin lahaa buu leeyahay, waxaanu baraha bulshada iska baranay gabar caddaan ah. Gabadhii waxay tidhi ilaahay daraaddii ii guurso oo islaamka iyo diinta ibar. Arrintii waan ka ogolaaday, laakiin ehelkeedu aabbaheedii, hooyadeedii iyo dadkoo dhan waa dad gaala ah. Marka inantii doon haddaan is idhaahda yaa ii meheranaya buu leeyahay, anu ma iska mehersadaa, reerkayga ma u keenaayo, ma iska soo kaxaystaa, hawshaas sidee u dhacaysaa? Su'aasha saddexaad, Cali Cabdirasaaq Ismaaciil oo jooga magaalada Hadaaftimo wuxuu leeyahay, sheekh, dhulkan aanu joogno waxaa jira axanka in saddex maalmood la sii wado, arrintaas masaxba. Ta kale waxaa jira wadaaddo lasoo kaxeeyo oo soddonka qur-aanka dhammeeya iyaguna lacag ku qaata, qur-aankaasi meydka ma gaadhayaa? Su'aasha afraad, magacaygu waa Maxamed oo jooga qaaradda Yurub, gaar ahaan buu yidhi Faransiiska, waxaa halkan ka jira buuda arkaysaa masaajidda, marka qaarkood dumar aan asturnayn baa soo gelaya, dumar muslimiina oo saraawiil iska xidhan baa darsigii iyo casharkii sheekhu dhigaya soo fadhiisanaya. Arrintaas sheekh, maxaa ay shareecada islaamku ka qabtaa? Su'aasha ugu dambeysa wuxuu yidhi, haddii gabadh aanad qabin ay kuu dacwooto si ay kuu dhoofiso, kuna dacwooto inaad tahay ninkeedii aad tahay, dabeetna meeshii aad tagto, wixii meesha ilaahay kaa siiyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sadaqa ma ka bixin kartaa? Xaj ma ka aadi kartaa? Arsaaqda halkaa ka timi, maxay sheekh noqonaysaa? Fadal sheekh Maxamed. Su'aasha hore, haddii waalidka uu caasi noqday ama gaar, adigu waxa aad ku leedahay inaad toosiso tilmaanto oo aad waaniso adoon waxba kala hadhayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, ilaahay baa wuxuu leeyahy ehelkiiniyo naftiinaba naar ka badbaadiya. Waamur ahlaka bisalaati wasdabir calayha waandir cashiirataka alaqrabiin. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofku inuu kula dadaalo waalidkiisa iyo ehelkiisa qalloocan diinta. Haddaad kari weydo, wax dembi oo kaa saarin ma jiro. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dembigiisu adiga kuma saaraa. Wixii kale samafale aad u samaynaysa waalidnimo uu kugu leeyahayna waad u samaynaysa. ilaahay baa wuxuu uhi, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, saca hooyadii bay ku soo degtay aayaddaasi oo gaalnimo ku waaninaysa. Wanaag u samee adduunyada oo waxba ha kala hari, waaba laga yaabaa macruufkaasi inuu soo dhaweeyo. Faarax, su'aashiisa ah, ruux dumaraan doonayaa oo islaamtay inaan guursado, mar hadday islaamtay oo tawxiidka aad u qabatay, wax weyn weeye oo dee inaad diintii ilaahay u hiilisay adigoo dadaalaya ayay muuqataa. Allaha ka abaaliyo. Cidda kuu guurinaysaana waa qaadiga muslimiinta u fadhiya magaaladaad joogta inuu waxu meheriyo. Nebigaa wuxuu yidhi, as-sulaanu waliyu man laa sulaana lahu, cidda diinta uga madaxa dadka ama madaxweynaha muslimiinta iyo ciddii ka wakiilo ka naayda ayaa ciddii aan weli iyo mas-uul lahayn halkiisii gelaya. Marka waddan gaalaabaad joogtaa, muslimiinta jaaliyadooda cidda halkaa u fadhida mexmeherisa, kaasun baa wilaayadii dadkaaba ugu meherinaya adigana kugu meherin doona. Kol hadday gaala yihiin ehelkeedii fasaqa ah. Tacsiyada aadaab bay leedahay. Ehelka laga dhintay loo tacsiyeeyo, nebigaana inoo jideeyey Jacfar ibnu Abi Taalib oo inaadeerkii ahaa markii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam aalkiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii uu soo tacsiyeynayay, dee waxa uu faray un dadkii kale ee ummadda ahaana raashinka ha loo sameeyo, ha la caawiye buu, wax mashquuliyadaa u yimide. Marka iyagana waxba lagama cunayo, culaysna lama saarayo. Sidan inagu aynu caruurta agoontaa waxooda u cunno, meesha qaad iyo sigaar loola fadhiisto, wax iyaga laga cunayaa ma jiro, iyo wax la cudaysanayaa waxbaa lagu tarayaa.
in qur'aan la akhriyana sida in hore u soo xusnay waarid maaha may soo aroorin culimada qaba in qofka dhintay intoo qur'aan la akhriya la yidhaah ilaahu thawaabkiisa gaarsiina shardi waxay ka dhigaa waa qayb culimada ka mid ah in aan lacag laga qaadan hadduu qofka qur'aanka akhriyay lacag qaato lacagtiina isagaa leh qur'aanka ajirgiisiina isagaa leh kii meesha loogu yimi cidlaa la diray marka walaad wax caameeye looma baahne waa inuu qofku wixii sharciga waafaqsan markaa daliilo raacaa ruuxan dumarka ah ee masaajidka imanaysa iyadoo xijaabkii ka kala dhimay kolley ma qaawane ee wixii baa ku dhagan oo way yara silan yahay waxaan ay ku asturan tahay laga eryi maayo la odhan maayo orod ama saani u soo xijaabo ama meesha iskaga tag laakiin waxa la leeyahay waa la waaninayaa sidaana iskaga tukato wixii ka dhimanna waa loo sheegayaa qoraal baa loogu sheegayaa wacdi baa loogu sheegayaa waayo cibaadada wanaaji mooye ka tag ma leh laba option ama laba ikhtiyaar oo isbarbaryaala maaha qofka waa xumeeya waxa weeyaan kab xume ma hadhe kablaawa hadhe wey qofku haddii uu kab xun yahay socodka uu iskaga jiri uun laakiin kabilaa kabahaba hadha markaa kabilaa cibaadada ayuunbaa hadhaya kan cibaadada leh kul jahligiisa ilaahay ugu cudurdaara aakhirana xijaabka wixii ka dhiman waxaa la odhan doonaa soo hagaajiya ka erimayno waa raadka isticmaarka ummadda uu ku reebay in si qalloocan dadka uu dharka iyo xijaabka ugu xidho haddii ay dhacday in been lagugu dhoofiyey laakiin waxa aad shaqaysanaysaa uu yahay xooggaagii ama xukuumaddaad u tagtay ay ku siisay adigoo khiyaamo iyo been kaga qaadin xalaal buu ku yahay waxaas laakiin ilaahay uga toobadkeen beentii horeed sheegtay guurkii iyo wixii aad ku samaysayna dib u jadiidi oo taa inaad dib u saxdaa kugu waajiba laakiin qofku hadduu dariiqo maray marka dambena waxa dariiqo qalloocan marka hore ku dhoofay marka dambena wuxuu shaqaysanayaa oo xooggiisii yahay xooggiisa wuxuu ku soo saaray xalaal buu noqonayaa uu shaqaystay waxaa hore qaladka uu galayna waa inuu ilaahay nooga toobad keena saxana wallaahu aclam sheekh waa mahadsan yahay intaynu ka bixin barnaamijka aynu siino ka qaybgalayaasha ilaa shan qof si kooban qofku ha soo dhawaado codkana kor ha u qaado su-aashana ha ku soo dhawaado fadal خلاص لا مو بعد حق الله بدون بعد حق الله اذا لا ما كدغت كرقة صح soo dhow تفضل كروقة وشن سؤالات لابا وحي كساب سيهين سكدا iyo dadka la siin kara qaraabada qaraabadaada saddex qof baanad siinay hadalka waa soo gaagaabinaya
والد عدي كل شيء عدا دش والله با هي حاسك أنت كلا سو مفهومة عدا كل عدا دش شيء وعرور تادي يكو يصير لين عدا هذه كل شيء نوا أب هوي أوه أيه أيه وحكة سرية أنت بيل بيك كل لي واجبة لكن ولا على يدوها بريرة وحكة صهري والله سين كراه قدرت هي سوا سأشهر هراء جديد كأن كريم حاس ككب حنايا دخل جودات سكينيس وحيوان مستغلات كلا إذا عمل الله يفسد لكريم كريها هي جديد ككلا وحكة صور وراهدي وصنت كي يالي وصنت صور يجي وسكينيس مركاوي وحي كصو حراضي صنتك من بعد يجي سكين وسك قال هاي تبعنا فرتن بعض قايبين إسمش صباح ذا سكاء سؤالك كلا واحد كفارة جودكم يو تعددية أدي سببتي تعددية أما دارتي ها هذا مر دارته فرين وإذا مر لبعض دارته مر صدحات دارته أو أدو بعدين كفارة جود كلا تما هذا مر والبوا كفارة جود قارة وحبا يسق اسمته الداخل إياه مذ والب حالات مستقلة وي حاس كيا لي جادو يري أما ضعيف صام كيو يسق كلفيس إلى هاي ما كلف إلهي مركو آيات كصوم كصوم رمي وحوري يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العصر فحكوا يوم كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العصر قفك بكاء مسافرة عبادتنا كؤت كاتم مشقة غير عادي نقطة مشقة عادية هين هاي سكافرة ما لما خلاص سوق الله مركو ديجا استقف هذا هو نتلا لا صدق كل هذا هاي قصب ميسد لكن تلوم بعد كل هذا ده تلذة الديدنة يضع مركا حلك قاضيس قف كي تهريبي سكذا لقوم بحين كراه مرقوا على قوم بحين كراه وهذا هبطين وصار نقاية لكن وحين نوجن كوك استوى حلاط درعين وكسي صعلا سوسامة قف كمركا وساق إلية إلا جراعة جراعة بقول دبل لقوم دشيو كي ليبيا إنك أمس وداني جه علي أو نلاليو qofkii ilmeynaya marka adduun loo dir hadana badun bu si galaya la wadad in kaarana maskaxday laga dhuuqay oo laga waa laga dhufsaday marka ma hubno inuu soo noqonayo maadaama uu horo u sii soconayo oo xaraantii uu ku sii soconayo halaagii naftiisa waxaad ka qayb noqonaysaa in aad ku saacido inuu halaagsamo marka hadii uu qofku faqir yahay ama musaafir yahay waa la siin karaa laakiin yaa hubay inuu soo noqonayo قاعد أنا تاهو بينكم ما بحنيس حتى وحي كلا تبرعات سين لهاي ما سينيس بل دانه بينه نصار نقاية والله أعلم جزاك الله خيرا شيخ إله سبحانه وتعالى ميسانك حسناتك أصاره إن جانا إله سبحانه وتعالى نقوم فوق هذه أدب ما سنتهين وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.